دبحوغن او جيستي قسارة فربادان او هانتيا دادا يا وحا وككعي سوقا ماركيتي وكويا لا مقاردا منباسا سيدا او وربحينتان انو قصو دريوريه انا احمد لقاي او انو قصو رما مقاردا منباسا abaarihii 12kii duhurnimo ayaa waxa uu dab xoogan qabsaday dhisma ku yaala gudaha suuqa weyn ee Markitiga ee magaalada xeebada Mombasa ee xarunta gobolka xeebta kaasoo sida la sheegay uu ka kacay korontada dhismahaasi mar qura ayaa ganacsatada reer Markiti waxa ay ka warheleen qacay uurada ka kacay dhismaha uu dabka qabsaday kadibna wargeliyay waaxda dabdamiska iyo waliba lamaha amaanka isla markaana albaabada isugu dhuftay goobahooda ganacsi waxa gabi ahaanba hakad garay dhaqdhaqaaqi ganacsi ee ka jiray suuqa Markitiga iyadoo ciidamada amniga iyo kuwa dabdamiska ay isku gadaameen goobta uu dabka ka kacay si loo xadido qasaaraha ka dhalan kara dabkan ayaa saacado badan qaatay damintiisa iyadoo gabi ahaanba ay gubatay qaybtii kore ee dhismaha iyo waliba hantidii taala imaana jirto cid ku waxyeelowday qaar kamid ah dadkii goob joogayaasha iyagu wax ka daminaya dabkan iyo aan wax ka weydiinay waxa sababay ciidii ku waxyeelowday ayaa inoo sheegay in cidna aysan ku dhiman laakiin hanti ay ku baabadeen goobta uu dabka ka kacay waxaan u jeednaa asoo xiqiiqa soo kacay ka dhawn macnaheedu ilmay waxa ku jirta badbaade amar iyo dabkiisa dabta koray ka bilaawday naxgees wallahi koronta oo sabab wallahi xof ku dhintay bini aadam ku dhintay ma jiro khasaare oo maal ma ogeyn xof ku dhintay isla jeer adey shartaniyal baatiyal wadarka oo gudaha dadka xaqta koro ka bilaawday hola amaashu ka bilaawday hola amar ka bilaawday zaid oo naqdi marka fiyal u shilo wasi zaidi ka yabaan ma ma jog adu ma jog naashu hada la imaada laga alxamdulillah dabku waa la jiji أحمد إسحاق عبدي أحمد لقاي تلفزيون كعالمي على Somali Channel Mombasa